ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaan koofiya casta ayaa xalay xilli dambe laasaaka aroortii u hore howlgal ballaaran oo soo gaaray waxa ay ka sameeyeen xaafadaha ay ku faaftay madaxtooyada Soomaaliya ee ka tirsan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xaafadaha ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa kala Jamaal Cabdi Naasir Fiyoora iyo xaafada ka tirsan degmada Boondheere. dhalinyaro badan oo ciidamada ka soo bixiyeen xaafadahaasi ayaa la isugu keenay barxadda iskaashatada iyo agaarka xarunta kumaanda buluusiya ama raadiyo muqdisho. howlgalka oo qaatay muddo saacada ayaa intaa kadib waxaa goobaha dhalinyarada la isugu keenay la keenay dhalinyaro dharcad ah oo ka tirsan hay-adda NISA oo afka u xirnaa iyagoo la baxay dhowr qof oo ay tuhmayeen loona gudbiyey xabsi ku yaal madaxtooyada kadib markii su'aalo ay weydiiyeen dhalinyaradii howlgalkaasi lagu qabtay. shacabka ku nool agaarka xaafadaha ay ku fiday madaxtooyada ayaa dhibana u noqday inay saameyn ku yeeshaan howlgallada lagu sugayo amniga madaxtooyada qaranka iyo weerarada al-shabaab ka geysan agaarka madaxtooyada. dhowr mar ayaa ciidamada madaxtooyada sidaan oo kale waxay howlgallo uga sameeyeen xaafadaha ay ku fiday madaxtooyada kuwaasoo lagu qabtay dhalinyarada halkaasi ku nool.